qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gebiley ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan dibudhaca ku yimiday doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filayay inay dalka ka qabsoomaan horaanta sannadka 2019-ka taasi oo komishanka qaranka somaliland ay sheegeen in horaanta sannadka 2019-ka ayna suurtagal ahayn inay dalka ka qabsoonto doorashooyin shacabkan oo ka hadlaya aragtidoodana waxay yidhaahdeen arrimahan doorashada iyo dibudhaceeda sababta koowaad waxaa leh baarlamaanka waayo 13 sannadoodii baarlamaanku meesha fadhiyeen shuruucdii doorashadan lagu geli lahaa inay dalkan u diyaariyaan bay maadaama iyagu ay baarlamaanku qabyo ka dhigeen waxaa kaalinta labaadna soo galay komishin aan go-aan qaadasho lahayn oo aada u jilicsan sababa labada sababood taasaa leh xisbiyada laftooda eedda qayb bay ku leeyihin ha ahaado xisbiga wadani dabeeta xisbiga wadani dib u dhaca doorashada ka yimiday qaybta ugu muhiimsan muslim waxaan leeyahay dib u dhacaasi doorashada waxa u sababa dhowr shay golaha wakiiladu 15 sano ayay fadhiyaan inantii maalintaa dhalatay waa la guursaday waa guurdoon maalintaa 15 sano golaha wakiiladu iyagaan ugu talagelin inay doorasho dhacdo iyagaa xeerkii lagu dooran lahaa ee ummaddii ka dambeysay 3 jeer baa loo kordhiyey xaqna uma laha inaa 3 jeer loo kordhiyo iyagaa doonaya mar walba inay dib u dhacdo doorashadu dacweynaha gobolka gebiley dareenkaasi oo ah kordhiyey doorashada baarlamaan iyo gola deegaan taasi oo ay muddadoodii dhaaftay 13 sannadood ay maanta marayaan runtii waxaan odhan karaa horta baarlamaanku waa golaha baaba ah weli may ansixin xeer keliya oo ay shacabka weynaha reer somaliland ku diirsadaan waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badan leh ha u iclaamiyaan doorashada inaan lagu qabto wakhtigeegii sababtoo ah golahani meesha waxuu u yimiday inuu ka lacagaysto in ku filanna way ka cuneen waxaan leeyahay sa ugu dhaqsaha badan leh ha loo kala diro haddii doorashay qabsoomi weydo marka laga hadlayo muddo kordhinta cidda wadaamaha ha dowlad waa xisbiyada mucaaridka ayaa doonaya in muddo kordhin ayay u sameeyaan marka ay leeyihiin komishanku nama matulo oo ma ogolin komishanka iyaga ayaa doonaya markaa inay muddo kordhin iyo isjiidjiidad iyo isqabqabsi sii socoto laakiin markay dowladda iyo komishanku ka midaysan yihiin doorasho waxay ugu talagaleen inay waqtigeegii ku qabsanto marka waxaan leenahay mucaaridku oo u hoggaansamaan dowladda iyo waan ku soo horjeednaa in dib loo dhigo ma ahayn waxayna bartay marma hool loo maastax maanta jeer dib loo dhigo doorashooyinka maxaa caalamku inala yaaban yaa waxay noqonno afrikaankii lahaa inagaas dimuqraadiyada ku hoggaamisaane marba waxa maamulka iyo mas-uuliyiinteyda aan u dhiibtay dalka ay soo saaraan waxaasun bay anfaca suuqa kama soo saari karo umana haysto inay caqli tahay nin suuqa jooga maamul waxa ka soo saaro caqliyan uleed cali ibraahim ilkacase sab t v gobolka gebiley